shaqada uh, booliska waxaan ku jiraa afar sano iyo bar ani waxaan ahay sarkaal oo loo yaqaano police leaison officer marka um, shaqadeyda waa in aan la shaqeeyo boliista iyo communityga gaar ahaan kuwa africa ka imaaday specially soomaalida uh, luqada soomaaligaan ku hadlaa dhibaatooyinka uh, oo uh, dadka wadamada kale ka imaadana waan fahamsanhayaba qaxoutinimaan ku imaaday waxla dhahayo ade dambiyadan ka hortagnaa waxaan sameynaa baraarijin dadka waxaan barnaa xuquuqdooda iyo meelaha la <laughs> aadi karo oo caawinaad laga <laughs> raadin karo waa shaqo oo iska mashquul badan lakiin vap to waxaanaha hoy afar curuur haysato jamacadda waxaan kusoo bartay awaaa jeclaa inaan fahmo qaabka oo wadamada ay udhaqmaan iyo qaabka oo loo maamulo wadamada iyo xiriirka ka dhexeeya wadamada kuwa horumara iyo kuwa dambeeya iyo dhibaatada dagaalka waxa keeno iyo nabada sidii loo heli lahaa shacbiga boolis mma jeclo maadaama boolista waxay ayga ammaankay sugaan nabaday ka shaqeeyaan laakiin sharci awoodaa la siiyey oo ay dadka kale ay ku maamulaan oo sharciga ku dhaqangeliyaan taas awgeed badanaab lama jeclo marka waxaa loo baahanyahay sabir badan in la muujiyo maadaama adaresa xiran tahay oo dawladda ushaqeysid oo bulshadana larabo inaad soo jiidatid marka haddii wax lagu dhaho inaad falcelin sameysid looma baahna waa macuur inaad noqotid oo shaqadaada u hogaansantid adoo be onest direct stragt forward nmbaty inaad tusisid dadka oo ad u naxdid maybe waxaa lagayaab in qofka maalintaas dhib badan la kulmay oo markuu adi ku arko iska xanaaqo laakiin oo adi shaqsiyan kusoo weerarin laakiin uu arko calaamada oo adi askarta uu arko uu iska xanaaqo marka waxaas waxweyn uma aragno saaxibaday xoogahu waxaa u malaysaa in ay is ilaaliyaan marka markay ku arkaan adoo dareeska xiran waxay u malayaan in aad ad ayaga dabagalayseed ama riboot ka geenayseed fikradahaas walahi anaka waxaan sameyno ma ahan markaad dareeska qabtid qof dambi sameyna hadaa aragtid hortaada qof kasto oo ada wadani ah waa inuu ribot gareeyo laakiin ad howshii lagu dira la qabana wax kale ma galaysid australia waa wadan fiican wadan oo xorriyad ka jirto waa wadan nabad ah oo qof kasta markuu dadaalo wuxuu rabo wuu sameysan karaa marka australianci markaa tahay fursado badana leedahay baarlamaanka tartami kartaa prme minster waa ka noqon kartaa boliska waa ku biri kartaa militariga waa ku biri kartaa codaa dhiiban kartaa marka waxaan dhihi lahaa ad dumara ahay guriga waa inaan jooga haasdhihin hadii hemi inaa dawlada ushaqeysid ama in askar aa noqotid aa rabtid marka kamida dhali hasdhihiin ani waa inaan just guriga aan jooga caruurta ilaaliya taasna waa shaqo muhiim laakin haddaa rabtid korea kusoo bir ma adka markaan waqti hayo ilmahan baagage oo midda kalena hooyo oo askarta la shaqeyso w xoogo way adag tahay family support badanaa loo baahan yahay laakin waa shaqo muhiim ah oloo baahanyaay dardaaranka nala siiyo marmar waa inaan ilmaha yara soo jiidano oo xiriirka bulshada wanaajino oo adi si fiican ula dhaqano oo si naxriisla caruurtaa ula dhaqano marka marka aan maqlo waalid oo dhahaayo oo hadii waxaan sameyn weysid booliiskan kug wacaa oo ka dhigayo booliiska waraabdado taas mar fiicna waalidiinta markaas waa u sheegnaa booliiska marka adia caawimaada u baahan tahay waa wacan kartaa waa la xiriiri kartaa saaxiibadaada waaye haka baqin aday ku shaqeynayaan amaankasug amaanka oo dadko dhan ay sugayaan marka ani ilmahayga way jecelyihiin mark eerkaan an dareeska qaba shaqada aadayo way u faraxsan yihiin gabdhahayo midaaba jirta oo dhahayso ani markaan weynaado boolis a noqona